U wararkii ugu dambeeyay ee kulamo siyaasadeed oo ka socda caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo qorshayaal lagu dejiyay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa ku shirsan madaxdii Soomaalida intoodii badanayd, waxaana ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa Nairobi ku sugan Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xubno kale. Dhammaan madaxdani ayaa leh shirar gaar-gaara, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Warar hordhaca oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in dhinacyadani oo is-arkay ay iska waraysteen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka. Siyaasiyiintani ayaa isla gartay inay dejiyaan qorshe looga hortagayo midka uu damacsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee ilaa iyo haatan ma jirto natiijo rasmi ah oo ka soo baxday, balse waxaa jiray is-afgarad laga gaadhay sidii loo wajihi lahaa qorshaha uu damacsan yahay. Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashooyinka dalka ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalay kulamadani. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta halkaasi ku sugan oo aan la hadalnay ayaa sheegay in siyaasiyiintan ay marka hore xallinayaan khilaafaadka dhexdooda ah si ay aragti mid ah uga qaataan wax kasta oo keeni kara in doorashada qof ku shubto ama ay dhacdo doorasho aan xalaal ahayn. Taasi kadibna waxaa xigi doonta in musharixiintu ay gaadhaan heshiis midka ugu rajada dhow kadib wareega koowaad ee doorashada lagu taageerayo. Haddii weli madaxweyne Farmaajo uu taagan yahay oo aanu ka hadhin wareega, taasi oo u badan inaysan dhici doonin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in shirka ka socda Nairobi uu yahay mid aad u adag, lana filayo inuu ku biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qorqor iyo siyaasiyiin kale. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay xaalad adag, waxaana socda loolan ay suuragal tahay inuu ku baxo malaayiin dollar oo lacag ah. Wixii warar ee ka soo kordha shirarkan ka socda magaalada Nairobi iyo arrimaha doorashooyinka guud ahaanba Soomaaliya waxaad kala socon doontaan Warler Media. Ku mahadsanidiin la socodkeenna.